Soomaaliya. Soomaaliya burburtay oo haddana dhisantay oo haddana tallaabsatay oo haddana dheeraysay oo isku dayday inay tartanto oo haddana gaadhay guulo ballaaran oo haddana dib u barteen bulshooyinka caalamku oo haddana waa waqtigii horumarka iyo geeddi socodka Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay qaadaysaa sannadda 2020-ka heesta Marxaba Marxaba. Soomaaliya markii ay burburtay dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxa noqotay mid xaalkeedu aad loo saar yahay oo waxay shacabku u kala yaaceen sidii cawsha oo kale, waxaana halkaasi ka bilaabmay in shacabku u kala gaabo guulaan amaba u jihaystaan waddooyinka ka baxa Soomaaliya iyagoo inta badan ku xarooday waddamada Kenya iyo Ethiopia oo iyagu laftigoodu ay cadaawad ka dhexaysay balse waxay noqdeen cadowga u jab. Xerooyin waaweyn ayaa ka samaysmay waddamada Kenya iyo Ethiopia oo waxaa isku shubay shacabkii Soomaaliyeed ee ka qaxay waddankooda. Ethiopia ka daran oo iyana waxay noqotay waddan qaxoonti ku xaroodeen. Caddayn uma baahnayn waddamadani hawba sii kala badnaadaan oo Ethiopia ha u badnaatee inay furfurteen qalabkii iyo warshadihii badnaa ee Soomaaliya ay lahayn, iyagoo ka faa'iidaystay kanshada soo martay. Markana aynu isha ku dhufanno caalamku sida ay u arkayeen burburka Soomaaliya iyo xilligaasi. Well, now that relief operations are reaching deeper into the countryside in Somalia, it is clear that the scale of the famine there is even worse than we thought. Maxaa ka dambeeyay 30 sano kadib burburkii Soomaaliya? Weli waa sidee rajadii shacabka Soomaaliya? Soomaaliya ma yeelan kartaa awooddii ay lahayd 30 sano ka hor? Soomaaliya dib ma ula tartami doontaa cadowgeedii? Jiilkii hore way galbanayaan oo jiil cusub Soomaaliya u soo baxayee? Waa sidee hammigoodu dhalintaasi? Waa sidee baahiyihii aasaasiga ah ee waddanku? Amniga laftigiisu maxay xukuumaddu ka qabatay? Caasimadda Soomaaliya oo ah muraayadda waddanku, burburkii kadib maxaa iska bedelay? Soomaaliya waxaa soo maray oo talada dalka isaga dambeeyey marka laga reebo dawladdii dhexe ee Soomaaliya oo burburtay 1993-kii xukuumado badan. Hadda waxaa talada dalka ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorasho ku soo baxay taariikhdu markii ay ahayd Febraayo 8-deedii 2017. 8-deedii bishii Febraayo 2017 ayaa noqday maalin ay wada dabaal degaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo maalinkaasi ay rajadoodu soo noqotay. Ciidanka ayaa iyaguna laftigoodu dabaal degayay, taasi oo ku muujinaysa in mar labaad uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu marsiiyo Soomaaliya dariiqii guusha. Febraayo 2020-keedii 2019 ayuu si degdeg ah madaxweyne Farmaajo u soo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasi oo noqday isna garabkiisii labaad. Markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si degdeg ah inaan ugu helno xukuumad kadib markii muddo dheer doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra'iis wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shaqsi u qalma jagada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno bacdama dalkan muddadii 12 sano lasoo dhaafay dawladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno insha allah haduu ilaahay raaxo. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad iigu
magacaawday xilka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya waan kaa aqbalay waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkaygii iyo dalkaygii iyo waajibkii saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo Soomaaliya. Waxay u babac dhigeen waxyaabo badan oo ay aaminsanaayeen bulshadu inay adag tahay waqtigani in dawladdu awoodo. Muhiimadda waxay siiyeen ciidamada xoogga dalka oo noqday muhiimadda ugu muhiimsan. Ciidamo badan ayaa dalka dibaddiisa loo diray si loo tayeeyo cududda isla markaana ay la jaanqaadaan tababarada hadda, halka kuwo kalena tababar la mida kuwaasi lagu siiyey gudaha dalka oo kumanaan iyo kumanaan ay ka soo baxeen. Waxaa markii kuwaas si toos ah laysugu xidhay askariga iyo bangiga dhexe oo markii hore qarashaadkoodu meel kale u soo mari jireen bilana ay qadi jireen bilana aanay qaadan jirin mushaharka ay xaqa u lahaayeen. Waxay dib u soo celiyeen hawadii Soomaaliya oo muddadii ay burburka ahayd laga maamulayay Kenya, waxaana maalintaasi si toos ah ula hadlay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo duuliyo wada diyaarad ku jira hawada Soomaaliya. Waana kan September 24, 2017 ayaa dib loo furay xilli habeenimo ah inuu shaqeeyo garoonka Aden Cadde International Airport oo ugu dambeysay in diyaarada ay kasoo degto ilaa muddo 72 sano ah. Waxaana xilli habeenimo kasoo degtay diyaaraddii ugu horreysa oo kasoo ambabaxday dalka Sacuudi Carabiya. Magacaygu waa Axmed Maxmuud waaye. Duuliyaha diyaaraddan adirtan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa muqdisho kasoo degday. Waanu ku faraxsannahay horta hore inaa waddankii ayaan sanadi badan in diyaarad kasoo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabanay oo equipment fiican oo dowladda Soomaaliya hagaajisay. Aad ugu faraxsannahay qalab fiican, runway lights noo loo rakibay ilaa iyo 5000 feet kasoo aragnay ilaa 7 kilometer wax lagu qiyaaso. Waan ku faraxsannahay dowladda Soomaaliya noogu mahadcelinaynaa. Garoonka Aden Cadde International Airport waa really waa international caawa. Waa darkaysiin wuxuu furan yahay subaxii 6 ilaa iyo habeenkii 10-ka. Inkastoo laga soo degi karo waqti alla waqtigii la rabo, laakiin shaqaalaha waxay available yihiin. Waxay diyaar inoo yihiin oo inoo joogaan airportka ilaa iyo 10-ka habeennimo. Diyaaradda commercialka ahayd hadda waad arkaysiin intaa la eg ay soo degtay, iyadoo 200 oo qof waddo ayay soo degtay. Haddana way ka duuli doontaa airportka. Musuqmaasuqu waa waxa dib u dhigay bulshada Soomaalida, waxayna ahayd arrin adag in xilligani oo Soomaaliya dib u soo uratay musuqmaasuq la tirtiro, balse taasi waxaa ka dhabeeyey xukuumadda nabad iyo nolol oo ka dhigtay wax caqli gala. Waxaan soo gaaray inaan helno tuulkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo, sida uu noo sheegay Sheikh Baruud. Diinteenu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteena diidan iyo diidan tahay. Musuqmaasuqa ma aha kaliya lacag la xado. Musuqmaasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa
أنا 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 وزير كدلك أوتجي أو شيء أو دنماركنا ونمبر ون وأنا دل كريستانا أنا هنا وحنا هاي دل مسلمة أو دكان كي إنسان كلاجر ربي إنه سميو أو وح الله وحي حارانا إن كتجنو ولبا أما أنا ذكما جرتو أو وحعد قفك إنه سمرين سرط المستقيم حتى إنه سمرين تعودي حتى إنه سنتجين هديل ولا يحي دائماً دين معها معناها قف كليا محاكرة هذا دين كقوله يا معه وحدين تان كقوله قف كسته أنول يا قف كسته أنولان دونا هدان دون إنه طلق إنه كبعه هدان دون إنه طلق إنه هرمره هدان دون إنه طلق إنه لا ترتمه عالم إنتي سكالة مركزنا وقوق أبسن كرتانين كمسؤول كه هادو كتك رفلو هدي جن عصديه وديده العقد لالوش كنو ديبو هدي gabadhii yaan yada gabad gadeysay dhiibto canshuurteeda waa lagu qabsan kara marka ninkii authority ga ahaa dawladda ahaa hadii uu wixii musmaasuqo waa lagu qabsan kara marka dambiga aakhiro iyo dambiga duun waa loo siman yahay cid gaar ah ugu dhicimayso waa xaqiiq dawladdu waxa laga rabaa inay keento xasilooni siyaasadeed inay keento dawladdu waxa laga rabaa inay keento dawlad wanaag xasilooni siyaasadeed macnaheedu waxay tahay dowladdu inay is qabqabsan waxa dib u soo laabtay dhalinyaro fara badan oo kamid ah shabaab isla markaana ay soo dhaweeyeen shacabka iyo dowladduba ka imaaday shabaab degmada Tolbraaqo kadib markaan la soo xariiray maamulka degmada Garbaari ee gobolka Geedo ka codsadeen in la caafiyo aan ka noqdo kana tanaasul barnaamijkii iyo shaqooyinka loo dhaxeeyay shaqadeena waxay ahayd ciidamada fasaanta aan ka tirsanaa kadib markii aan mataqaanay barnaamijkaas ka soo tanaasulay waxaan la soo xariiray maamulka degmada Garbaari ee gobolka Geedo si wacan oo liiso dhigay si sharaf badan ammaankii caasimaduna waxa uu noqday mid soo kabanaya oo Muqdisho cadi hadda waxaad oran kartaa qeyrkeed waa la tartami kartaa waxay ka qayb galeen shirar fara badan oo dalka dibadiisa waxayna dib u garaaceen albaabadii caalamku ku dhawaad 30 sano ka xinaa Soomaaliya waxay inta badan shirarkaasi ku soo qaadiyeen deyntii lagu lahaa Soomaaliya in laga cafiyo shirarkaasina guulaayay ka soo hooyeen we very grateful for the World Economic Forum to organize this event because it gives us an opportunity to look into the world to look Soomaaliya markani waxay heshay hoggaamiyaal jecel waddankooda dadkooda kuna faana Soomaalinimadooda iyadoo markii ugu horeysay uu saxiixay madaxweyne Farmaajo xeerka musuqmaasuqa Mogdisho, mala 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 mala, Mogdisho, mala.